ahay bajaajle shaqeysta iska maskiin ah maantana magaaladu idil way wada qasantahay waxaana wada qasaya waa shacab ka soo horjeeda mucaaradsan farmaajo iyo xukunkiisa farmaajo waxaan ku leeyahay haddii shacabka ay kugu kaceen ha noqonin dad nin dalkiisa burburiyo waxaan ka doonaynaa inaan noqoto Itoobiyaanka kama aqli yaride mingista xayla maryan macmal noqo asugu in badan boo dalkiisa xukumayay haddii shacabkii oo ku kacay wuxuu ku yiri caasimadan ha iska jijibina adinka dhistaan waa hantidiina waa isaga baxaya waxba idin iska haleena anagana waxaan ka doonaynaa maanta haddii shacabka ku wada kaceen in aadan naqanin nin dalkiisa iyo dadkiisa ku soo jeesta ee burburiyo waxaan ka doonaynaa inaad noqoto sida mingista xayla maryan barya way ka tagtay kacanka hadal bay taagan tahay farmaajo madaxtooda uu kaleynaa muddo kordhiyo sameeyay waa dhiigi cab isbedel baa doonaynaa ma taagna baryo maanta waxay taagan tahay xilligaa uu tagayna madaxtooyada ugu tagayna wallahi alaadiin waa maalin radabaal hadduu ka noqon waayo labada sano ku darsaday mursal ee asiga sagan ka soo xiraynaa waa soo qabanaynaa mursal ee asiga hadduu ka noqon waayo madaxtooyada uu kaleynaa waxna celiyana male maxamed siyaab baroog 22 sano madaxtooyada ugu dhaadhicinay waa jooga haddana madaxtooyada aniga ugu dhacaya waa ka soo horjeedna shacabkana waqooyi muqdisho farmaajo ka soo horjeeda dooni ma farmaajo waxa dareenkeena iyo na soo bixiyay waxa waaye madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday haddana isku magacaabay hogaamiye kooxeed ku jira filla Soomaaliya dooni mayno marnamana dooni mayno nin kaliya taliya ah wada walbana way ka soo xirantay haddana wuxuu naftii ugu dambeeyay oo la rafanayaa waana ka saaraynaa mar dhowna filla Soomaaliya hadda fagaxan taaganahay filla Soomaaliya laga fiiriyo saacada kadib insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo mana doonayno farmaajo iyo kaliya taliya ma dooni mayno madaxweyne farmaajo waqtigiisa u dhamaaday oo wadanka inuu xoog ku qabsado oo rabo sida maxamed siyaab barro kale dooni mayno go'aamada kale dooni mayno madaxweyne farmaajo dooni mayno